walaalayaal Allah subhanahu wa ta'ala ayaa mahad leh inuu ku nimceeyay inaan isugu nimaadno meeshan Ilaahay subhanahu wa ta'ala gurigiisa ah oo baqcad iyo boos la fariisto ugu qiimo badan qofkuna cimrigiisa inta ugu qiimaha badan waa inta Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu caabudayo oo rabbigiisa ugu dhowaanayo saadarteed ruuxa muslimka waa lagama maarmaan inuu garanayo oo ogyahay adduunka muhiimadda loo keenay isla markaana uu dareemo in looga baahan yahay adduunka inuu yahay maalmo yar oo kooban ay jirto meel aan laga gaboobayn lagana dhimanayn waa aakhiro marka diyaar garow dhammaystiran adduunka inuu u sameeyo inay lagama maarmaan tahay dabcan qofka adduunka dhimashada ugu dambaysa man maata qaamat qiyaamatuhu qofkii dhintay qiyaamadiisii wuu gaaray dhimashada sakaraad iyo dhibaatay leedahay xanuun bay leedahay qofku marka inuu dareemo oo ladaadka iyo macmacaanka adduunka uusan isku hilmaamin waa lagama maarmaan allah subxaanahu wa tacaalaa cayaar inooma abuurin macno la'aan alle subxaanahu wa tacaala adduunka inooma keenin adduunku marka inuu garto allah subxaanahu wa tacaala wuxuu koonkan u keenay waa lagama maarmaan mowdku iyo dhimashadu sakaraad buu leeyahay qabriguna waa mugdi oo waa madow yahay xisaabtuna darraan iyo qabashay leedahay qabrigana su'aalaha malaga ku weydiinaya argagax buu leeyahay intaa marka ciddii adduunka wax wanaagsanaan u samaysan kama badbaadayso allah subxaanahu wa tacaala addoommaha inta aysan iman arrimahaasi ayan ku iman inay u diyaar garoobaan ayuu amri allah subxaanahu wa tacaala u xasuusiyey alla wuxuu leeyahay kuwa alla rumeeyeyow laa tuhlikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikrillaah yaa idinka mashquulinin caruurtiinna iyo xoolihiinnu ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa qofkii sidaa sameeya fa ulaa'ika hum alkhaasiruun macnaha adduunyadaasi qofkay mashquuliso iyo caruurtiisu aakhira ay ka mashquuliyaan qofkaasi wuxuu ka mid noqonayaa kuwa khasaaray allana wuxuu leeyahay wax ka bixiya wixii alle subxaanahu wa tacaala idinku risaaqay intaysan qofkiin geerid u iman oo markaa uu yidhaahdo ilaahu idibii celi muddo yar weliba celi wax badan maaha in yar ilaahu subxaanahu wa tacaala celi celi xoolihii aan markaa ka soo sadaqaystee dadka suusuubana marka aan ka mid noqdee alla wuxuu leeyahay falan yuakhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluha alle subxaanahu wa tacaala nafna hadday ajasheeda u timaado ma dibdhigahe xilliga alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ayuumaa nafta laga qaadayaa allana subxaanahu wa tacaala xaaladiina waa midda gun og oo alle subxaanahu wa tacaala cilmi iyo markaa ogoonshiyay olaba alle subxaanahu wa tacaala abu hurara radia allahu tacaala canhu nebiga wuxuu ka warinayaa xadiis bukhaari iyo muslim isku waafaqsan yihiin nebiga ayaa waxaa u yimi maalin maalmaha ka mida nin markaasuu nebiga weydiiyey wuxuu ku yidhi nebi allow sadaqad la bixiyo teebaa xagga ajriga ugu weyn markaasuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam inaad la baxdo adigoo caafimaad qaba isla markaana bakhaylaya waayo waxaad ka baqaysaa faqri waxaadna rajaynaysaa qaninimo macnaha xaaladaha noocaas adiga oo ku sugan sadaqada aad la baxdo ayaa sadaqa ugu khayr badan isla markaasa nebigu wuxuu yidhi hana hilmaamin markay naftu halkan dhuunta aad timaado oo goorta aad tidhaahdo waxaa hebel hala siiyo hebel hadda waaba u sugnaado haddee naftoo kaa dhacday keliya ka xigto waaba qof dhaxalka wax kulahay iska qaadan lahaa marka inta ay arrintu talada gacanta kuugu jirto oo adigoo caafimaad ah oo ordayo aad macnaha barwaaqo aad qabto geeri ayan kugu imanin intaa xoolaha ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey wax kala bax waliba sifaadka nebigu ka bixay u firiso adiga oo saxiixa dee qofku markuu caafimaad yahay macnaha waxay sadaqadu ugu fadliga badnaatay xaaladaha kan waxbaa ku hareeraysan qofku markuu caafimaad qabo iyo qofku marka uu xanuunsan yahay sadaqada wuxuu u degdeg badan yahay qofku markuu xanuunsan yahay maxaa yeelay dhimashuba ka baqaya laakiin qofku markuu caafimaad qabo ordayo waxa weeye haddee waa qof waxa weeye aan dhimasho iyo meeshan halkaba soo dhiganaynin marka xilligaas aad saxiixa tahay sadaqada bixi waaye tan labaad faqri baad ka baqaysaa hodannimona waa rajaynaysa iyana waa xaalad kaloo sadaqada ku hareeraysan
oo qofka laga yaabo inuu diido inuu wax bixiyo maxay la qofku markuu xoogaa isu geeyo oo xoogaa maaragtay ee mulkiira badan uu san hanti badan haysan xoogaa laakiin uu hayo faqrana uu ka baqayo ee qalinnimo uu rajeynayo waa arin keenay karaan yiraahdo war xoogaa kan habixinin alaa xoogaa hays biirsado hays gaareene marka sadaqada inay fadli badnaato xilliga macnaa waxa weeyaan calaamadaha noocaas ah ku xeeran marka arrinkan ahay loobin markay nafta halka gaarto inaad tiraahdo hebel baa kaalay hebel baa kaalay hadda hebel la sheegay yeelayba nabiguna sallallahu calayhi wasallam sidoo kale aad buu wuxuu u tirtirsiiyey dadku inay maaragtay adduunka aan la isku iloobin qofkuna yidi diiladiisa uu gaabiyo wuxuu leeyahay nabigu sallallahu calayhi wasallam akhiruu min dhikri haadimi alladaat midka macmacaanka gooya xuskiisa badiya yacni almowt nabigu wuxuu u jeeday sallallahu calayhi wasallam waa dhimashada xadiiskaas ibnu maajah iyo tarmidi baa soo saaray imaamu tarmidina raxmatullahi calayhi wuxuu yidhi waa xadiis xasana xadiis kaloo ibnu cumar warinaya radi allahu tacaala canhu oo mutafaqa bukhaari iyo muslim isku waafaqsan yihiin macnaa nebigu sala allahu calayhi wasalam suu inoo uga digay adduunka inaynaan isku iloobin wuxuu leeyahay ruux muslima xaq uma aha oo agtiisa ay taallo wax uu dardaarmi karo wax laba habeen gaaraya ama riwaayad kaleeto saddex habeen gaaraya ilaa base wasiyadiisa iyo dardaarankiisu waa inuu u qoran yahay oo agtiisa uu yaalaa macnaha inuusan qofku adduunka isku iloobin weeye amalkiisa uu soo gaabiyo adduunka kan waxa weeye goor qofka geerida iyo mowt ku iman doona ma yaqaan geeridu markay timaado walaalayaal camalkii waa joogsanayaa qofku markuu dhinto toobana laga aqbali mayo laakiin inta ka horreysa addoonku inuu toobad keeno fursad buu haystaa gacanta ugu jirta allah subxaanahu watacaalana waa tawaab toobaddu aad u aqbalaa aad buuna u jecel yahay addoommaha u toobad keena nebigu tusaaleyaal cajiibana waa uu ka bixiyey qofka toobad keeno markaa xumaanta ka bixi ka yimaada oo wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga farax badan yahay waa farax alle subxaanahu watacaala u cuntoma isaga ruuxiin oo daabad ay u saaraayeen ama rati ama gaariba dhowa rabtaho dusha ay uga saaraayeen cunitaankiisii iyo cabitaankiisii meel bahgooyaa maraya baad iyo biyo midna aan lahayn kadibna meel ku leexday daabaddii marka intuu yaray damcaseexo daabaddii marka ay ka carartay waa doondoonay waa raadiyay waa soo waayay meeshii uu iskaga soo noqday si uu isaga dhinto ilaa meeshu waa bahgooye dad iyo duunya ma joogaan biyo iyo baad midna ma leh meelu aadan ma leh kadibna waxa weeye indhuhu isgeliyey hadhow indhaha kala qaaday mise daabaddiisiba hoggaankiisa u dulaadlaadanaysa dul taagan markaasuu farax aad u farxay wuxuu yidhi ilaahu addoon baa ii tahay aniguna rabbi baan ku ahay nebigu muxuu yihi sal alay slam akhda'a min shiddati alfarx addoonkaasi wuu gafay farxi macnaha farax badnaantii darteed marka addoonkaasi inta uu farxayo in ka badan ayaa alle subxaanahu watacaala addoonku markuu toobad keeno oo ilaahay subxaanahu watacaala u soo laabto intaa iyo in ka badan buu alle subxaanahu watacaala ku farxaya marka in aynu toobad keenno oo adduunka aynaan israacsiin ayaa nebigu inooga digayaa sala allahu calayhi wasalam geeridu walaalayaal wax celin karaa ma jiraan qofku dhufays hadduu qoto guri shuba hadduu ka galo waa ugu soo gelaysaa ciidan hadduu samaysto ma celin karo xoolaanku siinaya idaa ma yeelayo mawcidkii loogu talagalay waniyo xoogaa iga qalabaya bal dhowr bari ii dibdhig ma leh kamadi marayo isla markaana qof walba waa qabanaysaa gaal iyo muslim waa u siman yihiin ragga iyo dumarku waa u siman yihiin qofka yar iyo qofka weyne waa u siman yihiin qofka qaniga iyo kan faqiirka ahay waa u siman yihiin qofka macnaha addoonka oo la leeyahay iyo kan leh waa u siman yihiin qofka boqorka iyo qofka shacabka caadiga oo miskiinka ahay waa u siman yihiin dhammaantoodna geeridu waa simaysaa meel bay wada gelinaysaa waa qabriga marka arrinka noocaasa ruuxa muslimka ahi iyada weliba lagugu digay oo horey lagugu sheegay waa doqonniinu qofku inuu diyaargaroobi waayo inuu xisaabtiisa ku darsan waayo inuu waxa kane wax ku soo socda oo ku soo fool uu yahay aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay marka qofka muslimka ahi inuu xisaabtiisa ku darsado arrinkaa isagaa allah subxaanahu watacaala markuu ka warramayo arrinkaa muxuu leeyahay ilaynaa marjicuhum fanunabbi'uhum bimaa camiluu ina allaha caliiman bidaati suduur xaggeenna ayay ahaatay dadka soo celintoodu waxaanuna u warramaynaa wixii adduunka ay ku shaqeeyeen ilaahayna subxaanahu watacaala laabaha waxa ku og mid maaragtaay aad u og weeye haddii la dhinto markaa oo qofku dhimashadu ay ku timaado xaggee ayuu aadayaa dabcan muwaajahatu alqabri wa ahwaalih wuxuu aadayaa waa qabriga iyo macnaha waxa mushkilooyinkiisii iyo dhibaatooyinkiisii buu qofku u wareegayaa markii adduunka uu ka wareego
سينا نشغني قبره هو أول منزل من منازل الآخرة قريها آخرة قريقة وقهر رأيا قبره قوي لابا مدبون نغانيا إما هو بير بيرها جندا كمدا أما هو قد كمدا قدت كنارتا وقفك هو لغو جندين ايا أما هو لغو عذابيا قفك ماشا كبت بادانا تدنبو بد بادية روح مؤمنك إلهي سبحانه وتعالى وأقول راحين ايا روح دي سجنة دي ترتاع مد بسره انت أرقيس وقبت ايا قبرك الله واسعين ايا أما روحي كليتو سيدا نبيك شغي حديث دير أو نبيك باتشرا وكاقور رمي حدث القبرك لكن جزء ما نقص وغادينا نبيك وحو شغي كي مركا كليتو أن وناك سنين قبرك إن لقو عريري إلا فريوس إصدافان ودنك مدك تاهي أي كدح دوسان مركا كوا بيحدا أو صدا إصدافان هل كاسو كسو نانيا إلا مركا قيامة أي كدح عيسو عذاب القبر مركا ولا يلوى السوقيهي تتبع لغايا بإن هذا القليان هو عقلاني أنت وعقل وذا وحكم بسامة دينتنا عقل ماها دينتوا توقيفي وسيدي النسك لغا لكل ما الله سبحانه وتعالى كتابك سيئ سنة النبي صلى الله عليه وسلم مركا سنة صحيحة بكسو قنتهي النبي قنا وين أمره صلى الله عليه وسلم وحيابها الصلاة مركا نتيات قدم من إلهي كم قنقلين إنه كترتي فتنة عذاب القبر قول ليهي حديث كان مسلم يا غير كساوري هو حديث صحيح عذاب القبر السبب اللي هي روح المسلم كائن وسكيل على اللوب هي وحكم ده سيد النبي وعدي صلى الله عليه وسلم نمي ماذا يسكت دركا إصلاح ذا تبين ما شو قفكو كشقين لها إنه إفساد ذا تبين كشقيه قف روح المسلم كاي وروح خير لقوي قانه وناق لقاه ولا نفع لقاه لويه لكن روح شريرة أو شر لقوي ما ضماها مرك قف كان نمي ماذا السماية أو ضد كإسكدرة أو ضد صوصو بناك لك حية وحيقبل أمان الساعة عقابك يعذابك قبر إذا مركو قره سيدوك النبي وحو شيخي صلى الله عليه وسلم قف كان إسكد معنا دورين كاددة وصف عن طهارة إسان وإلال إساقنا وحو إن قبر إذا لقو عذابي أي النبي شيخي صلى الله عليه وسلم حديثك كسو أرى الصحيحين ولا ليال هذه قبر إذا مركها لقدتنا قف كحقو آذية وقيام الساعة والبعث من القبور تدق قيامة إني استاكتو قبوره اللي قصبه حشره يماده حساب اعتماده إن شاء الله تعالى أرنك سوداريه خطبتنا كما قال لك الرؤى هدي إلهي سبحانه وتعالى إنك وكلت أيونك قوه رمي دونا انت أسألنا ما أنت كسوه كوينه